إن قرار عليه دبات أد وين بهايستا مملكي أي نمك دول بهانت دوب دوب تينا وتوسقو بريرو بو هذا ككين ساحدير ككين محن شجاي ككين ميرهاس هود ككين وضيال هدي أرجيبا وكا وماي أو أن وقت بهين أو دبات أي كنت هاي هدي أجو نينكي فرديها ولي ومحبوس نيكا وضيقا هاي إساقنا هذا ركتان إيه حوغا ماركتي آد مودد إن سوى جيل ورابينا إيه لغا سوكحي نيكا سان هرطو إساقنا إيدن برايا نيكا وضيقا هاينا قرا علي إقاب وين بيكو سمايا نمانكي لاسعانو تشوغا إيه فردية إيه كوحديس ولما بارلمان كهو بدنادان ماركي لأركي موشينكا ووضو waxa uu karkarinayo waxa uu ka shaqeynayo ila geeltirayaashi uu yeeray ila kuwa ariga waraabsaday uu yeeray ila kuwa geela waraabiyay uu yeeray waxa soo dhan markii la arkay waa team firdhiye weeyaan ninkaas uu ka baxay lascanadu iska yitigi 22 kamida waxay ku sheegeen xilibanada ay ku sheegeen way ka tageen garowna ma aadin waxayna ku sugan yihiin meesha lagu magacaabo degmada lagu magacaabo Boocane. Salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. War soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Xilli kasta oo idin tahay iyo goor kasta oo idin soo gaadhayo muuqaalka iyagu. Barnaamijkeennana waxa aynu ku faaqidi doonaa waa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa ololihii ugu weynaa ugu jira in uu xilka ka tuuro ninkii firdhiye ahaa sidoo kalena uu kala dhigdhigo maamulkii ay markaasi dhoobdhoobteen ee SSC Khartoum iyo sidoo kale saaxiibayaal iyo sidoo kale maamulkii isaga ahaa oo u baneeyay Garaad Jaamac isaguna lascanood u baneeyay way ka faaruqeen ninkii horta dhibaato weyn ba haysata ninkii Garaad Jaamac ahaa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa ina garaad cali dhibaato aad u weyn baa haysata nin aanan jeclayn in aan hadalladiisa soo xigto oo in dhaweyd iska khafiif noqday oo lagu magacaabo buur madow lagu magacaabo ayaa mar dhexe waxa uu yiri isagoo warbaahin u waramaya ninkaasi ina garaad cali wuxuu leeyahay cudur biyadiid la yiraahdo biyadiidka waxaa la yiraahdaa intiina aan dhaqanka aad u aqoon amaba aan xoolo dhaqatada amaba aan xoolo raacatada ahayn waxaa la yiraahdaa neefka xoolaha ah oo isaga oo aan xanuunsanayn biyaha diida isagoo aan xanuun qabin oo wax kale aan dhibaato kale aan haysan ayuu biyaha diida ceel kasta gee biyo macaan gee kuwa qaraar gee kuwa dhanaan gee carro ugu dar milix ugu dar cusbo ugu dar wax kasta samee ma jirto ninkaasi waa dhaqanka yar khafiifay weeyaan laakiin kelmaddii runta ahayd ereygii runta ahaa ee wax lagu qeexi karayay ayuu sheegay ninkii horta biyadiidkiisa wuxuu la galay inuu hadda wejigiisa saxda ah uu la yimaado maamulkii ay nimanka dhulbahantee dhoobdhoobteenna uu toos ugu bareero weliba uu kambayn iyo olole uu dadkii oo dhan ku soo kiciyo buu hodla ka keen saaxdheer ka keen maxaan sheegaayay ka keen meelahaas hawdka ka keen odayaal haddee arigiiba uu ka oomay oo aan waqtiba hayn oo dhibaato ay ku tahay meel kasta ka keen xamar ka keen haddaba waxaa xiise leh oo barnaamijkeenna ku soo kordhay xiisadan iyada ah
هراي بين هالكن وقشنا لكن وحا حيسة قوانية له إن هاي كسو بيرين حلبانو في الدرالك أه أو باش اللبان تكترسان إن هاي هادا خلاف كالتوس وقصو بيرين كوكلنا أي حسل دوبيان أو أي حمر وفرديان إن أي فشليان وحا إنا قراد عليه ووضو كو إساق اللاسفنا أو في الدرالك أهانا أي لاسعانو دوقي مادان با هدي أغو ننكي فردية أها ولي ومحبوس ولي ومحبوس معلوم البقلو ويارا ويارا ورئيك هالي أني مايهو ورحبسيقا والا سكوب وقضا والا سوي مادا وربليك هالي كدب نقول دا سمركو إيما دان با حوغان موبال وحلقا قدو بايو ميكروفون ير إيو حل رات رادي يايو مركاسال إيري هدا إن هايد هبلا وحي نوغو ديغضي إن تاسو إن لحظن كونو الدولار على كل حال وركا يانا لذن كودا يرينينيه أبدايد كيو قوحي سهب بدنا إيو سيدا او هادا او رقم يونينكي وضيقا ها يعقاب تايو جيستين رقي دالين يرادا ها اي مامولكا كاترسانا إيوغنا هاو بدنا نادان بارلمان كاو بدنا دان هارتا سورادا نادار كسان ragan ninkaasi midba meel buu ka keenay kooxba meel buu ka keenay koox waliba waxay wadataa magac gaar ah iyo koox gaar ah iyo xulafa gaar ah ayay wadataa ninka koonaha ugu xiga waa nin xilibaan weeyaan waxa lagu magacaabaa xilibaan Cabdikariin Deyr وحونا بارلمان كفدرال كومة تلاه قولادان هادا اسباهيسيك وكاد حسامين ايوه نينك اللي يري هادين اقراد عالي رقن قودة هان تود هرطو وان من فارح قرادة وان من البهان تاه وفارح قرادة وان رقن مركاس اساقو كابلادر كوي هاي oo siyaasadda weeraado waa inaad dagaal aatan oo indhala aatan oo xaq iyo xaq toona midig iyo bidix toona aidan fiirin kor iyo hoosna waydan fiirin waa inaad idinko aad aniga idaba gashan gudahan ragani waan xaweeyaan wa farax garad ama ha ahaadaan axmed garad ha ahaadaan ama ha ahaadaan maaragtay ama cali gari ha ahaadaan ama hagar ha ahaadaan waa nimankii cali gari xataa way ku jiraan oo dudubley nimankii dudubley ee maxamed camal nimankii maxamed camal ee dudubley xataa waa ku jiraan meesha war dudubloow war dudubloow war nimankan idinka maskax u ahaaye war nimankan maad qabataan idinka maskax u ahaaye calaa kulli xaal ninkii wuxuu ka keenay xamar wuxuu ka keenay يركا حلبانك عبد الكريم دير تقالك إلى قلبي يركا سوحويا بارلمانك وحو كسي يهي ولا دا ودا عد أهنك اللي يراهدو الدني سعيد دني رقا ودا عدك دا عد واه ويان وبرقل ويدا حلبان هذا لسو ساري مركي حلبان هذا وقليه يساقو وكوكوري ويان دني وماشا كوكوري ويان اي أبالك هاي ninka odayga ah isagana aad aragtaan ee xoogaa maaragtay aad moodid in isagoo geel waraabinaya in laga soo kaxiyay ninkaasaan horta isagana idin baraya waa qolo labaad isaguna waa koox labaad oo kayd ah kooxaha kaydka ah ayuu ka mid yahay ninka waxaa lagu magacaabaa cagalule cagalule ayaa la yiraahdaa hadda ka horna wuxuu soo maray ama uu sheegtay oo muddo dheer sheegan jiray ilaa 6 sano ilaa 7 sano muddo ah wuxuu sheegan jiray madaxweynaha SSC madaxweynaha Khartoum ama SSC ayuu sheegan jiray waa xilliyadii qiyaastii adigu ninka la yiraahdo Cali Khaleef uu Soomaaliland u galay xaglatoos iyo Soomaaliland u galay ragga badankiisu ay kala shaqo tageen Axmed Karaash uu Puntland u galay ragu ay kala shaqo tageen ee la kala foofay xilligaas
أيوه مركا بهاش عدلك هلا يضبطنا مدة أيوه ولبا نين كان أضيق آها إنا قرع علي لفتي سوح وكو غنعي إنو الشيكتو مدحوينها إس سي خاتم كدبنا مدو الشيكني إساقين أو سوك عي نين كان أضيق آها تسوي كساركتان إيه حوقا لمودين سوي قيل ورابين إيه لغا صور رابي وانين كان نوع عاسة عقال لولا ليري هذا يار يار كان كلايا دالي يارد آه بدن كودا إياقان أبوه هودلا أيو كسو ورييي way kala duwan yihiin mid waxa weeyaan waxa lagu magacaaba ahmed maxamuud shiraa ayaa nin la yiraahdo waa nin cali gari iyo dudubla waana ninki maxamed cabal ay dudubla weeyaan isaguna marka buu hodle wuxuu ka yahay amaba uu ku magacaaban yahay maayarka buu hodle maayarka degmada buu hodle ayuu ku magacaabay yaan ragan dhamaantood waa wada noocaas weeyaan nin kasta jifi kasta nin baa laga soo kaxaystay jifi kasta nin baa laga soo kaxaystay jifi kasta kadibna wuxuu yidhi kii maayarka ka ahaa buu hoodle kii xildhibaanka ahaa kii madaxweyne hore sheegan jiray waxaasoo dhan buu isku jacbursaday hal xildhibaan oo federaalka ah oo hadda active ah oo shaqaynaya oo baarlamaanka hadda fadhiya federaalka fadhiya ka mid ah aakhirkii horta natiijada uu isu keenay waa intaas waxaa xiiso iyo xalad gaar ah leh hadaba ninkan odayga ahayna garaac leh ciqaab weyn bay ku sameeyeen nimankii laascanood joogay iyo firdhiye iyo kooxdiisu weliba baarlamaanka ha u badnaadaan marka laga reebo yarkan isaga markaas la jifid ah hogaamiye ku-xigeenka ay ku magacaabeen nin horta lagu magacaabay hebelka yaasiin ay ku magacaabeen xilligii ay waxaan dhoobdhoobanayeen guddoomiyaha baarlamaanka ay ku magacaabeen kaas iyo markaa dhowr iyo labaatan ka mid ah guddidii afartan iyo shanta ahayd oo ay yidhaahdaan markaas baarlamaan bay matalaan laascanoodba way ka baxeen laascanoodba waa looga baxay markii la arkay mooshinka uu wado waxa uu karkarinayo waxa uu ka shaqaynayo ilaa geeltirayaashii uu yeedhay ilaa kuwii ariga waraabsaday uu yeedhay ilaa kuwii geela waraabiyey uu yeedhay waxaasoo dhan markii la arkay waxaa la yidhi dee horta ninkaasi maskax buu keenayba waa tiim firdhiye weeyaa ninkaas wuu ka baxay laascanadu iskaga tegey isaga iyo labaatan iyo laba ka mid a waxay ku sheegaan xildhibaanada ay ku sheegaan way ka tageen garowana ma aadin laakiin iyaga laftigooda waxba u qarsoon barnaamij hore sidaynu halkan uga sheegnay oo puntland ayaa wada hadal kula jirta waxayna ku sugan yihiin meesha lagu magacaabo degmada lagu magacaabo boocame oo ka tirsan markaa bariga magaalada laascanood koonfur bari magaalada laascanood ku taala halkaas ayay ku sugan yihiin dhowr iyo labaatankaas xildhibaan iyo isagu yarkaa ku-xigeenka ah waxaa la yidhi ilaa firdhiya uu ka imanayo ama ninkan uu ka tanaasulayo mooshinkan uu doonayo inuu xilka firdhiye kaga qaado tuuladaas ka soo dhaqaaqi mayno waana la dhammaynanaa horta wuxuu baray raggaan waa la ciyaarayaano wuxuu baray jabhadayntii tuulo tuulo duurkaas cidla a ku taalla oo xataa aan biyo fiican lahayn ayaa la gelayaa waa meeshii uu shan iyo tobanka sano uu ku maqnaa oo kale meeshii oo kalaa loo gala isaguna wixii joogay tuulooyinka iyo wixii buu hodlo joogay iyo wixii ceelashaas iyo meelahaas baraagaha hal tuulo oo maaragtay laba guri meelahaas ay ka dhisan yihiin joogay oo wixii magac lahaa xoogaha magac lahaa oo labaatan qof afartan qof ay magaciisa yaqaaneenba waa soo urursaday isaguna wuxuuna taagan yahay horta ninkana nin wax reebaya ma aha horta ninkaanu dhulbahantee aakhirka isagaa dhammaynaya horena wuu u dhameeyey haddana inta hadhay isagaa israacinaya waxa uu u eg yahay yaa mid dadkan uu dhibayo gacantooda ku baxaya ayuu u egyahay dadkan dadkiisa ah ee reerkiisa ah ee aanu u naxayn ee sida maafiyada maafiya boos filin maafiya booska filinka ma daawatay weliga waa filinkii maafiya booska ayuu jilayaa oo caadiya oo weliba afka talyaaniga yaa
كبحية كتر جمان وحينو أرك الدونا بالهلك اللي يسلق عارو فردية إنو حمر كي ما دو حني بعد وكقاضه هرت السعيد دني يسوق مال أذك بيتاجين فردينا إنو الديار السوق قاضه ولا جه حني لكن وصورة قال كوحداس وشب هديسي او دور كيجونا اهدي او حلباندي دررستي حلباندي كحيستي بادي هل اهدي كوحداس اني كرهيسو وصورة قال وربرامج كانان يميد لميدا صاحب بيال انتا ينسكسو نقضونا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.